aadi aad u muhiima in wax laga barto waa heen mushkiladii ku dhacday wax la kala iibsan karo hadii meeshaas gubato de meeshii kale waa gumanis halkani waa suuqa bacadlaha ee magaalada gabiilay suuqani oo dhismihiisu inta badan ay ka dhisan yihiin jiingad iyo loox ayaa ah mid aad u ciriiriya isla markaasina aan lahayn wadooyin faalala iyadoo dadka ku ganacsada suuqani ay ka digeen inay ka dhalato halistii suuqa waa heen ee magaalada hargeysa hadii suuqani loo sameeyo waayo wadooyin shacabka ku ganacsada suuqani bacadlaha ee magaalada gabiilay oo maanta telefishinka CBA uu booqday ayaa ugu baaqay maamulka gobolka iyo ka degmada gabiilay in wax laga qabto suuqani bacadlaha oo ciriiri ah isla markaasina loo sameeyo wadooyin haddii uu dab ka dhasho ay u maraan gaadiidka debdemiska sida ay hadalka u dhigeen aad baad u mahadsantihiin CBA oo maanta igu soo booqatay meheradeedii ganacsiga gobolka gabiilay حيقوي ديسين أن كير ورب حنا يا سوق كان عسك أنا دقينا هاي يا حواشي سه سوق يو في عيا الحمد لله أن دفت أنا سير في لنا إن وحلاقة قبته وحوي يا ركلي يومنا ودوينك وأد نقول عليها وسوق وين قبل كقبلي وسوق أنا شوفنا وين بعد الله يعشى أن تصور دريقي دي سؤاد ويريرهين عن عدسن لهاي من كل هوشا إن وحكا قبطان مامولكو وانا نسوقنا اي مامولكا وهادير ماران ديرين بابان صوكا لكعنونا ارتكاد لني وحا آدي آدو مهيمة ده مشكلة دو إن وحا لغا برطو واهين مشكلة دي كود عضي إلهي نقوما كينه وحا مهيمة ون إن ده عشر لغا برطو ومصيبة دو انتين ادعين لغا هرطو آدي آد بان وكلي قوبا هن هاي قبل كن قبلي سندادان دنباء aan aad buu kobcayay oo aday tahay dhaqaalihiisa aday tahay horumarkiisa iyo talaabooyinka uu qaadayo casriyeynta oo aad arkaysa gabiilay oo afar hadlaha wada cagaaran oo wada nalaha ma sha Allah oo aad baan ugu mahadcelinaynaa de golaha deegaanka iyo maayirka gobolka gabiilay oo horumarkaasi aad iyo aad aan isleenahay si fiican ayuu wadaa waan mahadsanahay taa bedelkayga anaguna wax jecelnahay horumarka ay qayb ka noqono maamulka u dee bilicdaas magaaladaasi ilaa nagu wadaan nahay ganacsatadii suuqa bulicda waa u baahanahay suuqii waxa laga yaabaa inuu suuqyagaas waa afriisayaashakii ilaa yoomna hada wax isbedeli xagga maamulku kamay samaynin waxaan jeclaan lahayn amba aanu aad iyo aad ugu codsanaynaa horumarka gobolka inuu isaguna qayb ka noqdo suuqa ganacsi magaaladu ku shaqeynaysa bulicdi oo deeb wax weyn meesha ganacsigu waa laf dhabartii dhaqaalaha ee muxuu ahaa magaalada gabiilay kolka in isagana la qurxintiisa iyo horumarintiisa iyo wadooyinkiisa iyo nalkiisa wuxuu dhabaday in laga shaqeeyo waad ogtoo 2019kii markii meelaha la aasaasay suuqan ilaa imiga jingadihiisa lagu dhisay baa qaarkood ilaa imiga siduu yahay runtii bacadlo wuxuu dee u baahan yahay markasta in la casriyeeyo oo dariiqyo wanaagsan oo haddii masiibo ilaahay inaguma keenahay dhacdo di loo baahan yahay dhulkii loo mari lahaa iyo di bacadla casriyeysano gobolka gabiil maadaama uu fidayo oo casri cusub iyo wadooyin cusub laga dhisayo di halkii ganacsigii iyo halkii bacadlahiina in la casriyeeya qurux badnayd oo runtii bacadli bilic loo yeelo sidoo kalena laga gaashaanto in ilaahay inaguma keenay wixii balaayo ka dhici kara oo kala dabdamiso kale hadduu wax dhacaan madabo kale runtii way noogeen wax masiibooyin ka dhacay waddankan aan joogno caasimada Hargeysa ee dabaa qabsaday runtii dabkaas wuxuu abuuray mushkilad aad u weyn baa abuuray oo debacadli iyo anti badan bay naga baabaaday si taasi noogu dhicin gobolku wuxuu u baahan yahay in wadooyin loo sameeyo bacadla wanaagsan loo sameeyo bacadlahani ma laha runtii wadooyin dabdamis ka geli karo haddii ay timaado masiibo marka dowladda iyo dadka kale ganacsi ee ku ganacsada waxaan jeclaan lahaa ugu baaqayaa in leerka laga gaashaanto oo bacadlaha loo sameeyo runtii wadooyin iyo casriyeyn dib oo magaalada bilic oo magaalada si wanaagsan oo bilic sare u socoto dhibaatoon waxba maalmaaliyo wixii jooga toona aan cidna ka bixin de yaa nooga muuqata de waad iga arkay oo inaan wada jirno laba qof isaga mar karayn ay ciriiri ku jirto de dawladda wadooyin naga sameeyay baan nooga hagaajiyay bacadla de waxaan u baahanahay wadooyin oo meel loo soo mari karo oo wax la kala iibsan karo hadii meeshaas gubato de meeshii kale waa gumanis waxaan u baahanahay in la faalaliyo oo la hagaajiyo waa heer oo kalena sanaya si la mid ah unbay hayda dhibaato aan waxba ka baxo wax la kala iibsan karo hadii meeshaas gubato de meeshii kale waa gumanis ciriirigana aad iyo abdulla kulanaa in la faalaliyaan u baahan Soomaaliland horumar badan bay samaysay muddada imiga sodonka sanadooda ee ay markaa dalka ku soo noqonay markaa horumarkaasi de meelo badan horumar baa laga sameeyay wax badanna waa dhiman yihiin haddii markaa waxyaabaha dhiman ayuunba ka mid yahay dhismaha bacadlaha gabiilay insha allahu waxaan ku rajo weynahaynaa in loo gaabeeyo markaa si u cuntanta magaalada gabiilay bacadlaha gabiilay oo dhismo
إن شاء الله وحنا كسوغنا إن أي دولدو هرمركا كجيرا قبركا إسنا وكقايب نوضوه يكودرتو مسيبادنا إلهي ما كبرينا إن إلهي نقحيو لكن إن لها قاتيا ووح ماشي يالا يعني إن هرمر وصميو وقاب كان وحلقا بديل كرو لجان قادي كرو يعني مركا هرمركا ووح لوبا هيهي سوق بعض لها إيه مقالد القبيلي أيان ديب لورد السين تانيو حلقي دالكا ديب لوغسو نوضي مركا لغا ريبو وحا أي دادكا قناع ستادا أي كوكر ديان أو انتو دا بدن آه تين قد إيا اللوح سكريا نوح إبراهيم تلفشن كا سي بي اي قبل كا قبيلي واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها